شيخ شاب محمد جاكر وأم هذا علينا يا سود وين تنا وكم هذا علينا يا ويلشي باللابي هل جنكا وسورتك جليين عن هل كان يدو النبضة يسوني ما عندنا وأم هذا علينا يا كل جود أنت اللي متينا وحن لا يا إلهي جنة كورابيو قرعيل ما أنت وحاور تاجن رئيس الوزراء هذي وعفرني تاجن سيدو كلت هلا ياشي إذا ماذا قلب كسيدا وتاريخ الصب ويسقر رئيس صماها وعن رباينا إننا هدلو هذي دقيستان وعن كوب اللابايا جيجي أيهي وقرع علم النبض با قوغشي وقاسكي وقربكي علموري قرع علم النبض با قرعي قرفينتو قعلتو يدورو قرع علم النبض با سفي عن ذي نبا مغلو حرنتي جناسي قوية قرع علم النبض با دل قدودانو سي قدودان وية قرع علم النبض با قرار أري يجي رسحن كهضاني قرع علم النبض با سلام قالتو يو نجا قدوما رير قرع علو ما أنت هاي مقالة ذا قرعيل وعشعبك الصوماليات ميل والبو هاي جوغان يدون وينها انت هذا كلا رير قرعيل اي قدرا ايام فرين اه دولة نمدي الصومالية وي حنقاتي صوماليا وي صنغتي فرين تاسير رير قرعيل درا ايام مانتا وعن كما علينا هنا سود وين تديران عداتين ولا لهن رير قرعيل وعن روا ان ان دين شيغو هلكن وحانو نمد وحانو نمد ادين كا ان ان ادين شقينو ان ادنا امرتان ان اد نو شيكتان قاب كي ان ادين كلا شقين لهين قل مدوك دمايستران مدنما كردسان عدالات كردسان horumar ku dhisan galmudug xoogan oo siman oo waday karta dhamaan shacabweynaha reer galmudug inaan idin la dhisno ayaan idin kugu nimida diyaar ma u tihiin hormuudka ma qaadanaysaan ma nagu hoggaaminaysaan dariiqa saxda dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka waxay u yimaadeen inay reer galmudug la shaqeeyaan meel walba oo aan tagay laga bilaabo dhuusamareeb cadaado xaraale huursheec caabudwaaq iyo gurceel oon hadda taagannahay meel walba oo aan tagnay shacabka reer galmudug waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay dowlad goboleed u adeegta shacabka reer galmudug waxaan aad ugu faraxsanahay idinkuna inaad fariintii aad soo gudbiseen dadka kale ay soo gudbiyeen waxaan rabaa inaan idin sheego qolo qolo dowlad laguma dhisi karo qabyaalad dowlad laguma dhisi karo nin jeclaysi dowlad laguma dhisi karo dan gaar ah dowlad laguma dhisi karo walaalahay reer gurceel oo la garanayo taariikhdooda galmudug waxay idinka rabtaa hiil hiilkaasoo ah inaan ku ridno dariiqii saxda ahaa dariiqaasna waxaan aaminsanahay
هدي رير قرعيل اي ام ذوبان ان اي وحبدا كتري كران من لماذا انت كلا اي رير قد مدوك وعن رجينا يا مركا لالي يرادا هو يوينكا قبلها سوماليات وضياشا دغنكا اي عيد والبا او رير قد مدوكو اي قناح ستدوكو هرئيسو انا نرادو وحال لسو قاري وقتي قل رسي قلها قل مدوك مدايسان هيايسان او توصر waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh la yaqaan taariikh ka madax banaan qabyaalad iyo qoloqolo 1948 halgankii aswaayel markii ay damceen inay Allah u naxariistay haliyeey Cabdullaah Ciise Maxamuud u diraan qaramada midoobay ama markay waagaas ay ugu yeeri jireen unada si uu ugu soo sharaxo qadiyadda iyo rabitaanka ummada Soomaaliyeed oo ah in gobolnimo degdeg loo helo wuxuu gumaysigii waqtigaa ku yiri dhalinyaradii idinka ficiina ahaa oo SYL keensada qofka aad rabtaan inaad u dirtaan qaramada midoobay ha la tallaale maadaama ay sharci ahayd in la tallaalo qofka dhoofaya halgamayaashii iyagoo ka baqaya in la sumeeyo Allah u naxariistay Cabdullaah Ciise ayay waxay soo hormariyeen nin la yiraahdo Maxamuud Yuusuf Muuro oo ka Cabdullaah Yuusuf oo naftiisa soo qadimay Cabdullaah Ciise ninkii uu ekaa Allah u naxariistay oo la tallaalay wuxuu u tagay inuu badbaadiyo nafta Cabdullaah Ciise sida halganku uu qiimo u lahaa waqtiga isaga waayo waqtiga isaga ah Soomaalidu waxay ahaayeen wadaniyiin waxay ahaayeen dad wada jira waxay ahaayeen dad isjecel waxay ahaayeen dad qoloqolo iyo qabyaalada ka soo horjeeda waxay ahaayeen dad midaysan Muuro Allah u naxariistay iyo Cabdullaah isku qabiil ma ahayn isku qolo ma ahayn waxa uu naftiisa u qadimay inuu naftiisa u hibeeyo walaalkiisii walaalkiis uu sii wada halganka waxaa la mid ah 8 wiil oo naftooda soo qadintay si ay maanta noogu ogolaadaan halkan inaan ku caweyno Soomaalinimadana ku xusno 8 wiil Ilaahay ha abaal mariyo halgankoodii waxa uu kalifay in maanta aan idin la hadlayno aniga iyo Sheikh Shaakir aanu tagnay halgamayaal kale oo ku xareysan qaybta 20-aad waxaan maanta ku guuleysanay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan keenno qaybta 20-aad si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga howlgalaan waxaa kaloon maanta ku guuleysanay in wiilashii idinka idinka soo jeeday oo idin difaacayay aan ugu sheego qaybta 20-aad horteeda in la qaramayn doono ay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay difaaci doonaan dalka xoreyn doonaan gobollada kale ee ka tirsan dowlad goboleedka galmudug waxaa kaloon ku soo aragnay qaybta 20-aad oo ahaan jirtay lafdhabarta difaaca dalka Soomaaliyeed siday u burburtay waxaan ku soo aragnay dalkeennu sida uu dib ugu dhacay waxaan xasuusannaa markaan dhalinyarada ahayn inta aniga ila da'da ah iyadoo la leeyahay cadow ma imaan kara Soomaaliya waayo waxaa jirta qaybta 20-aad waxaan geeyay taliyaha xoogga maanta oo qushucay markuu meeshii arkay dibka aan aragnay iyo dhismihii dumay iyo meeshii iyada ahayd oo ahayd meeshii difaaci jirtay sharafta Soomaaliyeed waxaan u baahanahay inaan ku celinno meeshii dib inta aan soo marnay ayaan ugu firan waxaan leenahay marka waa inaan ka barannaa Allaha u naxariistay Muuro iyo Cabdullaah Ciise
inaan ka barannaa sideed duwiil oo halgamayaasha ah. Sababtoo ah waxay ku sifaysnaayeen Soomaalinimo aan liin baxayn, marna aan liin baxayn, Soomaalinimo aan doorsoomayn, Soomaalinimo aan fasaqmayn. Waxaan rabaa walaalahay reer Guraceel marka inaan u sheego dowladnimada hana qaaday idinku aad hormuudka u tihiin, si loogu daneeyo dhammaan shacabka reer Galmudug iyo sharafta Soomaaliyeed meel walba ay joogto, idinka ayaa laydinka rabaa. Dowladduna waa adeegayaashiinnii idinka idiin adeegaysay. Waxaan rabaa sidoo kale halkan maanta walaalahay reer Galgaduud iyo walaalahay reer Hiiraan inaan iyagana ka codsado, si walaaltinimaha aan uga codsanno ma isqaban karaan inaan dalka dib u dhisayno iyo in meel halkan aan ka fogeyn matabaan oo ilguulle la yidhaahdo in lagu daadinayo dhiig. Waxaan leeyahay ama reer Hiiraan ahaaw ama reer Galgaduud ahaaw, waa in la joojiyaa dagaalka loona joojiyaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yiraahdo. Waa in qof walba oo gacan ka geysan karta in dagaalka la joojiyo, dadkana laysu keeno ay joojisaa, qaybna ka geysataa. Markaasna waa inaan niraahdaa mar dambe aqbali mayno in wiilal ay nooga dhintaan macno darro. Waa inaan niraahdaa mar dambe ma aqbalayno in carruurteenna mustaqbalkeeda la xumeeyo. Waa inaan idhaahdaa mar dambe yaanan fiirsanin khalad aan wax ka qaban karno. Waa inaan kulligeen idhaahdo waqtigii dagaalka waa dhammaaday. Reer Guraceel waxaan galnay waqtigii nabadda, waqtigii nabadoonnimada, waqtigii midnimada, waqtigii dib u dhiska dalka Soomaaliyeed si aan u soo celinno sharafteenna, waqtigii horumarka. Waxaan leeyahay marka Guraceel, waxaan maanta idinkugu yeerayaa inaad hormuud ka noqotaan waqtigii nabadda, nabadoonnimada, midnimada, dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.